siyaasadu kan dhalinyaro ahaan waxa weeyaan markii aanan ku jirin iyo markaan ku jirnay labadaba waxa weeyaan wax badan bay ku kala duwan yihiin siyaasadda iyo barashadeeda iyo cilmigeeda iyo garideeda banaan markaan ka ahayn waxyaalo badan baan naga maqnaa anagu fursad aan ku doodnaa aanan heli jirin fursad aan oday siyaasi ah ku hor istaagnaa aanan heli jirin maxaa yeelay waxaanu kula hadalnaa ninkaas siyaasiga madax aanan haysan akabada haysta dhalinyarada bay badan yihiin laakiin waxaan kala qaadi karaa labo aqabadu waxay ahayd caqabad ka haysataa kamid noqoshada horumarka dalka haddee noqoneed dibliskiisa haddee noqoneed ka qaybgalka siyaasadda haddee noqoneed go-aan ku yeelashada dhammaan horumarka mashaariicda horumarin ee dalka ka socda ma aysan habaysnayn civil society organizationska hadday yihiin youth groupska womanka ma habaysnayn oo ma jirin hay-ado civil society oo habaysan ma jirin shaqo la-aanta waxaa kaloo ka mid ah xirfad yarida ku shaqo tegi karaan laakiin mar baa waxaa jirta gabdhaha ay dhib ku timaado gabdhaha faamilkooda ay badan yihiin nimanku uma ogolo inay siyaasad ku soo biiraan ama inay golaha deegaanka helaan oo kale aniga haddeer waxaan ka mid ahay faamilada ugu qardho magaalada aan deganahay dadka ugu tirada badan baan ka dhashay laakiin inay gabar soo gasho siyaasadiska dee xataa golaha deegaanka agaasimo waxeed waxaas bay dhib u arkaan inay gabdhuhu noqdaan waayo iyagiiba raggii bay xukuli annagaa badanoo marqan marka inay meel waxbarashada ka muuqdaan inay siyaasadda guryayaasha deegaanka ka muuqdaan in siyaasadda baarlamaanka puntland oo kale ay ka muuqdaan midda kaleoo mashruucan sameeyey waxaa waaye wuxuu empowergareeyey organizationskaas dhallinyarada ah uu aad u empowergareeyey wuxuu siiyey tababaro uu ku baraayo xuquuqdooda ayaga ay leeyihiin tababaro uu ku baraayo waxyaalaha sharciga uu ogol yahay tababaro lagu baraayo boolisiga iyo waxyaalaha la xiriiro tababaro lagu baraayo sidai ayaga xuquuqdooda ugu istaagi lahaayeen ugu hadli lahaayeen ugu doodi lahaayeen xagga dumarka markaan soo eego waxa weeyaan xuquuqda dumarka dhinac looma eegi jirin waxa weeyaan haddii tacadiya loo geysto iyo wax kale loo geystay waxa weeyaan looma doodi jirin laakiin marakan inay cid u doodda iska daayo waxa weeyaan iyagii bay xaaladooda hawada maraysaa intay siyaasaddii dhex gareen waxa weeyaan wax fahmeen cilmigoodii la soo kaceen waxaa dhacday in odayaashu ay dhaahaan gabar ma rabno ay diidaan markii qoyska la siiyo mbga xubinta la siiyo raggu ma ogolaan odayaasha manabadoonka ama isanku ma ogolaan jirin laakiin hadda waxaan fahmeen oo jaalis baan ku helan gabdhihii inay qayb ku noqdaan baarlamaanka soomaaliya iyo baarlamaanka golaha deegaanka oo puntland haddeer dugsiyada iyo iskuulladii haddaad kataanin xitaa waxa badan haddeer anaga waxay ugu dhegeen gurigay kasoo horjeeda iskuul hoose dhexe ah markii la soo daayo waxa badan oo xaqiiq waxa badan gabdha waa ujeeda dadkii wixii hore in laga gudbayo oo gabadhii awal la ydhaha gabadhii guriga ha joog oo wiilka dharka ha u dhaqdo waxaa in laga gudbay waxaa mashruucu taargetgareynaya dhallinyarada dhan oo puntland joogta guud ahaan gaar ahaana gobolada qayb ka mida puntland shan gobol buu tegay waxaan lasoo helay baahiyo cusub isla markaas siyaasadda dhallinyarada halka waxay ku tahay dhamma ku dhammaatay haddana waxa u dhalowdaha dhammaan daadoo kale inay noqoto la yidhahdo 25 sano qofka jira wuxuu noqon karaa xildhibaan waxay sahlaysay fursadda kamid noqoshaha dowladda federaalka soomaaliya inaad xildhibaanadeeda kamid noqono ee dhallinyarada kamid noqoto qodobkaas ka markii aad baa ugu qaranaynay labo waxaa kaloo aad ugu qareemaynay waxaa la yidhaahdo hirgelinta in la hirgeliyo kowtada hablaha ee 130 ah inay ku fiican tahay qofka dhallinyarada ah in bulshada inteeda kale iyo local authority-ga uu la joogo iyo maamulada uu la joogo inuu isaga u sheegto konseynkiisa oo lagu empowergarey meeshii annaga aan uga hadli lahayn marka taasna waxay ahayd fursad kale oo qaali ah oo dhallinyarada ay helaan